bsm lah اman axim llahuma slli la sayidina mamd l hli asaabii ajmaiin slamati amaan acabka somaliyeed mel ks oo dhaaadaabkaa aad aaslamaa meel kasooaa joogtaan waxaa leeyahay maalinimo wanaagsan meel kastooaa dunida ka joogtaan halaanka diutax bodharigoodie malint ha na haee taha habeen wanaagsan baan ley soo dhawaad dhammaan sacabka soomaaliyeed barnaamij kale noo shargaraya haddaan la rogrogin rag baan helin buyiri haddaan la rogrogin rag baan helin waxbaan heli karaa badnatiridnahbt war waxbaan heli karaa badna tiri wadnahibata naa maantaugabi soo dhawaada dhmmaan shacabka soomaaliyeed meel kastoaa joogtaan aad iyo aad baan isalaamayaa limaan cali waan kaa qaaday saaxib sidaan barnaami kusoo qara ca waxaan doonaya inaan ka hadlo musuq maasuqa isdabamaryaynta diwindaabyada ummadda soomaaliyeed ku socota waxaan doonayaa inaan ka hadlo xasuuqa kismaayo ka socdoo la sheegayo dagaalada iyo ololaha ka socda gobolka gedo garbaarey cabdifarruq iyo ra-isal wasaaraha diilka ka dhexeeya iyo qodobo bado tiro badan generaalada wanaagsan ee kusoo biray dowladda shacabka somaliyd waaan leya horta dowladda iyo xukuumadda xas calikhaerre waxaana tiri waxaan la xisaabtamayaa oon burburinayaa musuq maasuqa iyo dimindaabyada shacabka soomaaliyeed lagu hayo dowladduna waxay balan qaaday ama xukuumadda ama wadaxweynuhu waxay balan qaadeen inay ilaalin doonaan shacabka soomaaliyeed hantidooda dhaqaalahooda maalkooda iyo naftooda intii tamartooda ah oo ay markaa gacanta ku hayaan ilan umadda soomaliyed waa kala firidhay ummadda soomaaliyeed waa la kala eryey ummadda somaliya adunka o dhan baa ka shaqaystay lakiin waxay noo ballan qaadeen dowladdoodu inay musuqmaasuqa bannaanka ka noqon doonto oo cid kastooo musuq maasuq lagu qabto dowlada lao maxkamadda lasoo hor istaajin doono dowladduna la xisaabtami doonto eegeed inoo shaergeraya barnaamija haddaba maanta waxaan war ku hayaa oo ilaal kalsoon yahay ay soo tabiyeen annagu meel kasta ayy noo jooga waadiniinta somaliya meel walba waa joogaan in maanta la xirxiday rag ka shaqeeyo dekadda oo musuq maasuq loogu yiri musuq maasuq baad ka shaqayseen oo musuq maasuq baad gasheen oo dhallinyaro iyo dad kale isugu jira egi haddaba waxaan rabaa maanta inaan musuq maasuqa ugu weyn ee dowladda soomaaliya ku jira ee xukuumadda ra-yisal wasaaraha ka ah awasiirka ah inaan maanta miiska soo saaro wasiirka waxaa layihahda wasiir jamaal waa wasiirka qorshaynta waa ninka wasaaradda qorshaynta qaranka mas-uulka ka awogey jamaal baa la yihadaa jamaalmarka jamaal waa wasiirka qorshaynta egey wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda qorshaynta ayuu ku magacaaban yahay asi wasaaradiisuna xafiis ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda egey wasiir jamaal aroortii buu ka lahaa lixda subaxnimo lixda maqhribnimo iyo lixda subaxnimo inta udhaxaysa wuxuu dhex joogaa meesaadxeado xaale ayuu ka shaqeeyaa waa wasiirkii qorshaynta ee dowladda qaranka ee ummadda soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa lixda subaxnimo wuxuu kaga lahaa gurigiisa iyo hoteelka uu degan yahay wuxuu galaa xerada xalale lixda maqhribnimo ka soo baxaa wuxuu leeyahay xafiis oo dowladu siisay laba sano bay dowladaasi dhisan tahay labada sano ee dowladu dhisan tahay wasiir jamaal labaatan cisho ma dhamma inta uu wasaaradiisa yimi xafiiskiisa inta jeer uu yimi labaatan jeer ma dhamma asaarada qorshaynta xafiiskeedu wuu jajaban yahay waardiye keliyaa jooga wasiir jamaal markii la weydiiyey oo la yidhi wasiir jamaalow isla xisaabtan baa yimi wasiirrada waa lala xisaabtamaya dad xoog ogaala oanaan magacoodi halkaa ka sheegayn oo aqoonyahan leh oo mas-uuliyiin leh oo dad waxgarada leh ayaa noo soo gudbiyey oo yacnii wadaniyadda iyo dadnimo jacaylku dhar ka tahay waxaa lo weydiiyey wasiir jamaal wasiir jamaalow maxaad lagula xisaabtami waayey wuxuu ku jawaabay wuxuu yihi anugu waxaan ahay xaqlayaasha dowladda mulkiilayaasha dowladdan ka mid ahay cidina ilama xisaabtami karto ayuu af buuxa ku yidrhi taa marka waxaa caddayn u ah oo shacabka soomaaliyeed caddayn u noqonaysaa wasiirka aan xafiiskiisa kasoo xaadirin wasiirka lixda subaxnimo xalalhe gala wasiirka lixda maqhribnimo xalalhe kasoo baxa xerada xalale ooaan ognahay wax allaaiyo waxay qabatumada soomaaliyeed aanay ogeyn waxa laariya waxay umadda soomaaliyeed u haysaa aan laga warhayn cid degan aanay dowladdu ogeyn cid wax ka qabanaysa aanay jirin ayuu ka shaqeeyaa niic looma baahanadeer iyo sheeko yaro jilcsan iyo qabyaaladiina jeclays <muchos> waxaa derbiyada horean uga soo buod wasiir jamaal xaruntiisa labaad waa nairobi nairobina waxaad ogtihiin soomaaliyay inay tahay meesha ummadda soomaaliyeed laga lugooyo mashaariicda caalamku usoo gudbiyo dalka soomaaliya gudihiisa lama keeno nairobi baa lagu kala qaybsadaa waxaa kala qaybsadaa oo ay u dhaxaysaa nimanka mas-uuliyiinta isku sheegay umadda soomaaliyeed matele ee daalimiinta ah iyo nimanka inji-ooyada soo qaatay mashaariicda caalamka soo qaata ayuunbay u dhaxaysaa hadday tahay mid taakulay hadday tahay iskuullo hadday tahay goobo caafimaad hadday tahay goobo maganeysa umadda service loogu samaynayo cid allaale iyo cid u qabataa haba yaraatee ma jirto wasiir ka shaqo galaana ma jiro wasiir jamaal marka waa inji-oysta weyn oo mashaariicda yaqaano sida <laughs> shacabka soomaaliyeed loo dhaco wuxuu kale uo ka mid ahaa mashruucii galgalo lagu weerari jiray ee galgalo lagu dumiyey xilligii farooleh odaga faroole xilliguu puntland haystay mashaariicdii lagu burburiyey galgala ee dadka lagu qaxiyey ee beeraha lagu gubay ee ummadda lagu laynayey ee reer puntland al-shabaabka loogu sameeyey mashaariicdaana madaxa ugu sarreeya buu ka mid ahaa isaga iyo faroole iyo niman badan weliba qoyska uu ka soo jeedo beesha dubays ayuu isagu ka dhashay meesha musiibada uu ka bilaabayna waxay ahayd galgalo iyo buuraha waxaa weeye dhulka ay degan yihiin beesha dubes egey wasiir jamaal mashruucyadaas horta nin hore uga soo shaqeeyay bu ahaa maanta waa ninka madaxa ugu sarreeya ee musuq maasuqa qorshaha kasta oo dowladda soomaaliya loo soo bandhigo ummadda soomaaliyeed wax loogu qabtana waa ninka keliya ay soo marto ilaa hadda dowladda iyo xukuumadda ra-yisal wasaare xasan cali khayre weli intay hortimin laba aanay xisaabtamin waxba lama weydiin madaxweynuhu waxma weydiiyo ra-yisal wasaaruhu waxma weydiiyo sidaa uu u leeyahay waxaan ahay nin xaqla ah oo dowladda mulkiilayaasha niman baa soo baxay la yidahado mulkiilayaasha dowladda xaqlayaasha dowladda oo ujeedkoedu yahay shacabka soomaaliyeed xaq kuma laha dowladda shacabka soomal inoo sheergaraya barnaamijka anuu ninac iyo qabyaalad iyo sheeka jecsan meeshu uma soo fadiisto iyo nin jeclaysi ade anuu halkan uma so fariisto eegey wixii ilaahay ugu ogyahay oo ummada soomaaliyeed dan u ah oo aniga dan i ubadkayga dan u ah ayaan halkan uusoo fadhiistaa reer iyo nin jeclaysi iyo odayaroo meel kasoo niicleye iyo reer hebel iyo halkan anigu umasoo faiisto waxaan soomaalinimo ahayna alkan lagama yaqaan nin kastoo tuugana waa lala xisaabtamaya dowladda marka iyo ra-isal wasaaraha xasan cali khayr wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono wasiiradiisa wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono agaasimihiisa wuxuu noo sheegay inuu la xisaabtami doono xukuumaddiisa u gacantu ku hay wasaaradda qorshayntu ummadda soomaaliyeed ma lugooyin ay ku tahay mase wax bay u qabatay maxaa se rayisal wasaaru ula xisaabtami waaye maxaa loo soo bandhigi waaye maxaa shaqadeedii shacabka loo tusi waayey wax allaalay dadka reer muqdisho way og yihiin siyaasiyiintu way og yihiin dadka waxgaradkaa way ogyihiin wasaaradaasi meel wasaarada arimaha dibadda ayay xafiis ku leeda guriga waaawaa wada degeen wasaarada arimaha dibadda iyo wasaarada qorshaynta tan kale laana somaly dad caadlilabaynunaay bal waxaad aragteen madaxweynuhu markuu baxayo tusaale waxaagu fireen bijim markuu madaxweyn imanayo madaxweynuhu markuu baxayo yaa xaq u leh inuu ka horeeyo ama arrimaha dibadda qaabilsan inoo sheer gareeyo banaami sheergarayoo gaarsiiya umadda soomaaliyeed inay soo jeedo xanuunka iyo bukaan socodkaiy ilma nicla meesa waba u olayn oo sheek jilesan loga baanag wasaarada arimaha diadu waxay qaabilsantahy madaxweynaha marka uu baxayo wii arimaadiadaainka horey oo arimahaasoo han wasiirkaarimaadiaasale amawaaiskal saiirkamarkaa dalkau madaxnuu tgayo joogo hadii wasiirkaarimaadiaduhaaumaqy g ma waxaad aragteen wasaarada qorshaynta oo kasii horaysa madaxweynihi egy war ma laysku cayaaraya ma been baanu isu sheegana khiyaar wasaaradda qorshaynta wasiirka qorshaynta maxaa ka galay socdaalka madaxweynaha inuu ka horeeyo oo u sii gogol xaado oo la sii kulmo oo arun wasiirka qorshaynta wuxuu leeyahay qorshaha qaranka gaar shaqadiisu waa gaar wax gaara buu leeyahay bajet iyo socdaal iyo arrimo gaara buu leeyahay oo qorshaynta la yihahado weliba u badan dalka gudihiisa u badan arrimaa markuu ka yimaado qorshaha wasiirka arrimaha dibadda qorshaha soo xida wasiirkii arrimaha qorshaynta lagu soo hagaajiyaa wasiirka arimaa qorshayntu wuxuu la wadaagaa dalka soomaaliyeed iy dalka laakiin wixii arimaha dibadda ah waxaa iskale wasiirka arimaha dibadda iskale cawad baa iska leh ha ku xumaado ha ku fashilmo ha ku ceewoobo isagay u taallaa waa gaar laakiin wasiirkaasaa iska leh bal wasiirkii qorshaynta ayaa wasiirkii arimaha dibadda shaadiisa qabanaya inoo sheer garaybarnaamijk aasi kuwa u haysta inaanu maangaab nahay oo shacabka durbaanjaanoo beena loo garaaci karo war walaahi waa laysla xisaabtamaya oo walaahi timaha las qabsanaya oo alahi shaarkaa laysku dhigaya oo naasaha layska garaacaya niic looma baahnaa meesan iyo heeko jilsan egee wasiirka qorshayntu marna nairobi buu ku maqan yahay waa jamaal marna wuxuu joogaa xerada xalane ma xerada xalane iyo nairobi iyo naftiis uu u shaqeeyaa mase ummadda soomaaliyee uhay haddaynu dhihi lahayn dadkiisu u shaqeeya iyo reerkiisa wallaahi reerka uu matelo waa rixingoys xitaa xitaa waa rixingoys dadka ehelkiisaale ehelban soomaali waa ehele markay u yimaadaana dhibaataysan uu isagu hortaagan yahay oo qorshahoodii isagu uu hor istaagay hadday ceelal ahaan lahayd hadday laamiya ahaan lahayd hadday iskuulaad ahaan lahayd hadday waxbarasho ahaan lahayd hadday goobo caafimaad ahaan lahayd qorshihii oo dhan isagaa hor taagan markii dadku u tago ehelkiisaana waxaa jira islaam walaashiisa o xanuusan oo xamar la keenay isagu keenay maammadii waa la daweeyey waxay rabtaa inay soomaaliya ku noqoto yani inay kunoqoto somalia mah goboladeedii inay ku noqoto ooy muqdisho ka tagto oo goboladeedii iyo de meeshadegadu boorsamindo afka qalaad tusaalu wuxuu uga dhigay inay maamadii xamar joogto qof kastooo ehelkaawo u yimaada wuxuu yidhahdaa maaragtan walaashayb wataa waa xanusanasa waaa ku daweeyan waxaan ku daweeyo ayaan waayey tusaalu tusaalu maamadii dhammay tusaalu ka dhigay mashaariicda adlaba meelood saddex meelood buu ka dhigaa meel waxaa qaaata nimanka mashaariicda waad ogtihiin ijooyaasta mashaaricda caalamaasoo qaada soomaliyaan caawinayna soomaaliyaan deeqasiinaynaa ayagaa horta la hadha ko madaxda ugu sarraysa soomaaliya markay noqotana isagaa kalabadh la hada inta soo hadhana wuxuu soo gaarsiiyaa dowladdii markaa jirta ama xukuumaddan iyaduna dhexday ka baxda oo cid wax logu qabtaaha ma jirto eege cid wax logu qabtaay haba yaraateehay ma jirto marka rayisal wasaaruhu wuxuu nagu yidhi waan la xisaabtamayaa dadka daalimiinta maxaa inamada yareeree dekedda lacag yaro dekeda ah iyo magaranaysa muusuq maasuq yo hkuwii waaweynaa abeesooyinkii waaweynaa baaba fadhiya madaxtooyada talabaad ma madaxtooyadu ka shaqeeyaa oo xafiis uga furan yahay iyo xalane iyo nairobi mase wasaarad buu madax ka yihiy isaga ilaahu aana beerka beeninay gruubka hadda isku xidhan xafiiska ra-iisal wasaaraha ayay online ka yihiin online ayay ka yihiin oo wax allaale iyo waxay ummadda soomaaliyeed u qabtaan habay yahaatae ma jirto shacabka soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin inay dowlad leeyihiin oo xukuumad leeyihiin oo wax loo qabanayo annagu laakiin tooshkaanu saa dabada u qabanayna eegey inoo sheer garaya barnaamijka tooshkaanu dabada u qabanaynaa nin allaaliyo ninkii shacabka lu goynayana annaguna lu goynaya ninkii aqaata noqda oo san dareero qaadanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa shilimaad dhaafsanaya ama qabiil ku taageeraya oo reernimo ku taageeraya isagay u taalla waa hawl isagau ta aniga howlii taalla maa aniga wixii ilaahay ugu ogyahay oon dalkayga iyo dadkayga la jeclahay inaan banaanka soo dhigo baa laga yaqaan egey awalba aniga nin munaafaq ah oo tuug ah iyo anagu wanaag nagama dhexayn haddana wanaag namanagama dhex marayo oo haddii wanaag cid munaafaq iyo nin tuug oo daalin oo shacabka dhiiggooda cabaya haddii wanaagna dhex marayo waxaa wanaagna dhex mari lahaa cabdifaaruq eegey oo boosaaso jooga ayaa wanaagna dhex mari lahaa kuwa dekadaha iibsanaya wanaagna dhex mari lahaa haddaba dowladda iyo xukuumadda ta labaadna mid baa idii sheegayaa ra-iisal wasaaraha ciddii qabiil ku haysataa oo reernimo ku baxsanaysa ama nijeclaysi ku taageeraysaa ama ninacay ku taageeraysa waa hawl yada u taalla bukaansocod baa noocaa waqaan laakiin ninkii qarannimada iyo dalka iyo sixitaan u taagan anigu waan taageersanay waana walaalkay in laysasaxaana mashruuca iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada iyo jiritaankay ka mid taha in layssasaxo oo wixii khaldan laysu sheego ege habeenka caawa ah inaan been halkaa idinla soo fariisto dowlad maamulku xukuumadda w xisaabtamaysaa xukumaddwasiiradii bay qabsanaysaa xukuumaddu waa dadaalaysaa aan jirin aniga yomalqiyaamaha ku noqo la ohanaya maalinta yomalqiyaame ku noqo waa lay ohanayaa beentaad ummaddayda u sheegaysay ninkii aan qabrigii qiyaama ka dambayn oo aan xasuusnayn oon ilaahay ka baqayn oo aan xilqabanayn oo aanna xalaal ku dhalan oo xaaraantii xalaas ku kala socon tahay dee waa gaa eegay inoo shaergareey barnaamijka shacabka soomaaliyeed lugooyadooda iyo naxdintooda iyo geeridooda aniga xanuun bay igu haysaa xanuun bay aniga igu haysaa ninkii isagu laakiin hee dhawaalo iyo reernimo iyo ha lagaa sheego iyo ee hebel baa sidaa yiri iyo dowladdu taageeray been laysugu sacabtumo ma shaqaynayso been laysugu sacabtumaa wallaahi maana shaqaynaya meel la gaaray runtaan idiin sheegaya soomaaliya beentaad jeceshihiin khiyaaligaad jeceshihiin inaannu ididhaahdo farmaajo iyo khayrre waa duuleen xukuumaddu way dhaqaarday hal la socdo hore ha loo boodo niicdaad ka heshaan laakiin anugu idin odran maayo shalay markay saxanayd oo wanaaga ku socotay oo aanu garab taagnayn oo aannu wada soconnay waxaan idin lahaa dawladnimadu waa muqaddes haddana waa idin leeyahay dowladnimadu waa muqades oo qarannimadu waa muqadas oo wadajirku waa muqadas oo midnimadu waa muqadas egey nahabaarka nagalat nagalatga habaarka egey waa muqadas laakiin musuqmaasuqa iyo beenta iyo durbaanka beenta shacabka loo tumayo iyo khiyaaligu wax allaala iyo wax ka jiraahay haba yaraateen ma jiraan ciddii khaldan hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisal wasaare yahay iyo hadduu agaasimo yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu walaalka yahay ba oo xil ummadda soomaaliyeed u hayo oo aan ku arko musuqmaasuq runtaan u sheegayaan anugu qabiil baanan ka hamran oday baanan ka hamran islaam baanan ka hamran qof baanan xeerin cid baana qulubtooda ilaalin runtaanan ka gabbanayn been baanan shacabkii ugu sheegin egi inoo shaergaray ninkii qabyaalad iyo reerreer jeclaysi iyo nijeclaysi xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha ku taageeraya falaysa minna falaysa mina ninkii laakiin waddaniyad iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo iyo daljacayl ku taageeraya oo wixii xun sheegay orey halkaas waa khaldantiin halkaa naga saxa eegey halkaa naga saxa ceeb ma aha haddaba wasiirka wasiir jamaal wuxuu caddeeyey inuu yahay mulkiilayaasha dowladda wuxuu caddeeyey mashaariicdiisu inuu madax bannaanyahy wuxuu caddeeyey lacagtiisa lacagta dalka ummadda soomaaliyeed inuu ku tarkifali karo wuxuu caddeeyey oo hore caado ugu lahaa inuu ummadda soomaaliyeed mashaariic ka dhigto isaga iyo faroole waa raggii galgala gubay weeye waa raggii reer buntland iyo dagaanka buntland al-shabaabkau sameeyey weeye waa dadkii ka dambeeyey in ummadda soomaaliyeed lagu laayo boosaaso gudaheeda garowa lagu dilo mashaayiikhta magaalada dhexdeeda ee af urur lagu laayo intaasoo dhalinyaro ah oo soomaaliyeed reer galgala ninkii qaxiyey weeye ehelkiisii iyo qaraabadiisii buu laayey dadkiisi buu xasuuqay soomaalidu wax ku maamaada hooyadii ka guure aayadu ma nagaado hooyadii ka guure aayadu ma nagaado anu caawa haddaan boosaaso iyo laascaanood waa labada magaalo aan ka soo jeedo wey magaalana hooyadaybaa degan magaalana aabbahaybaa degan haddaan labadii magaalo oo aan ku dhashay an ku soo jeeday ee kusoo koray maanta aan dabgeliyo oon xabad intaan dhinaca kale soo istaago dhinaca kale uga baxo aniga ninkii iga sugaa khayr oo wanaag iga sugaa waa qof aniga iga liito wey eegi nin aniga iga liito wey ninka gubay magaaladu ka yimi oo ka soo jeeday oo ummaddiisii qarxiyey oo ummaddiisii xasuuqay caalashaan into oo caalamka looga qaadanayo al-shabaabe waayoo argagixistaa soo gashaye diyaaradana siiyaay sarasen keenay imaaraadoo dahabka gura-ay sheekadaa ninkii la yimi muqdishuu maanta fadhiyaa waana wasiirka qorshaynta qaranka soomaaliyeed inoo heergaaaagahtqabyaaladaad jeceshiiakaa haddaan lasoo fariisto niic iyo reernimo waxae aaad odafura hae bodhar guul horay u soco erlandheer dhalreer ansaxa i nibaalsheergaraynaamgaasiymada soma eg manta wasiiraqorhaynt dawladdan iyo xukuumadani waxa ay noo sheegtay waxbaan hiban karaabaadna tiri egey waxbaan heli karaa baadna tiri waadna hiibataan waxbaad noo sheegteen oo dawladda baanu nahay xukuumad baanu nahay waxbaanu qabanaynaa gobonimaan samaynaynaa ninkii khaldan waanu la xisaabtamaynaa wasiir jamaal halaga bilaabo wasiir jamaal halaga bilaabo halala xisaabtamo genaraalka booliska ee maanta waxaweye dhawaan la magacaabay aad baan ugu hambalyaynayaa waa genaraal booliskii oo dhan baa ku qanacsan ummadoo dhan <muchas> baa ku qanacsan genaraalka odayga ah ee soomaaliyeed waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyen xasuuqa kismaayo iyo dagaalka laga oololaha ka socda gerbaharey iyo gado ee la rabo in dagaal hor leh hadda la bilaabo ayadana waxbaan ka oranay horta axmed madobow haddaad xasan cali khayre iyo farmaajo aysaysaan horta khayr badan ma lihdo anuu dee adigii cabdifaaruq iskumid baatiin eegi oo waa ku ogah oo maamuladaasaad ka midta walow aad ka af macaan tahay markaad hadlaysid walow aad ka af macaan tahay markaad hadlaysa ood leedahay dowladnimada warqarannimada aad leedahay inaad ka af macaan tahay intaa waan ku qiraya gaal dil gartiisala siia axmed madoobow dadka soomaaliyaed aad laynaysid ee kismaayo ku buquujinaysid ee aad kumy aad ku xumaynaysi dowladda aad u baacsanaysid adigana doqoniinay kuu tahay dadkaana geeri bay u tahay adigana dembi iyo nacay iyo qabyaalad iyo dagaal horlabay ku ta ummaddaada kasbo dad baa kula degen qabaailo badan baa degan ummad badan baa meesha kugula nool adiga iyo reerkaaga qura kuma noolidin laakiin kasbo dulmi wa jira dulmi meewa waa ka jira untd intee qabiil dega waaydhaaa untl waxaa degaart atnogly wariadu ku yidhi harti baa dega oma xaarnta iyo dulmigaad jeceshiin yaa idinku yidhi harti keliyaa degan buntland war harti baa degan oo awrtablaa degan oo naylkasaa degan oo gabooyaa degan oo car maxamud saalax baa degan oo tumaallaa degan oo anaas baa degan oo calowwaa degan egey ummadda soomaaliyeed oo dhan baa degan buntland waana ku dulman yihiin hartibaa degan hartina waa soo golyahay niic looma baahnayo qabyaalad iyo sheeko jinecsan meel walba dulmigu waa ka jira meel weli aa mudma ku haytaa gabooye mxuu ku haystaa lelkase maalinta uu dabeysloo furo kuraasta oo xaqooda hala siyowaa loo diiday maxjarkii yaraayo goldogob laga furay cabdifaru baa intu soo qaada reerkoodageyburti geeye urti tuul u dhow ayugeeyey maxjarkii laga furay godgob intuu ka soo qaaday oo tgy wuugeeyey tuulo ay deg yiii reerodudeg y meel aan dulmigu ka jirin baa jira harti baa degan hartina waa walaalo j <es> m hati quima deg <talking>. gaboyaa degn oo awrtabla degn oo lailkasa degn oo a maibanbaa degn oo tmal degn oo somali nbi mamedo dhan baa degan dulmi bayna ku abaan ooaala dulmiya mt mdlmid baa ka socota aana amed mado adiga y abdiaru abdiaru waa nin hadal xun oo maangega oo doona garasho badan lha oo ru in an lakin adu markaa halkaad soo fariisatid walaalayaal wanaagga walaalayaal duulanimada walaalayaal khayrka walaalayaal bata ee hafka hadalkaad afka ka leedahay eed markaad tifiyada fadhida aad noo sheegtid gudaha kismaa'iil kudha oo dadka ku dha qolyahan ishul rursata garbahari waaeey harti iyo mareexcaanba leh eeololaha dagaalkaa ku jira waaa leya yaren dagaal hadduu khayr leeyahay oo waxaaweey caana laga lisayo toddoba iyo labaatan sanodood ayaa umadda soomaaliyeed xabad sasodhaas toddoba-iyo labaatan sano ayaa xabad ummadda somaaliyee isa soo dhacaysa oo lays dilayay oo laysnacay waxaa maanta halkaana dhigay oo wasiir jamaal iyo nooca na mida inoo kadayna waa odayaal talaxun oo qabyaalada ka buuxdo oo maalinba reer isku qaada oo reer weerara ololaha garbaharay ka socda odagaalka ee axmed madoobe lagu qaadayo halla joojiya anline arrintaa ha la joojiyo ha laga nabadooneeyo hala wada hadlo annagu wiil dambe oo dhinta taafaduma hayno hooyo dambe oo goblantana anagu taafaduma hayno axmed madoobena caqligu caqligaaga axmed madobo ha shaqeey qaarna waxaa tii hala tarxiilo qaarna waxaad tii hala laayo dadkii baad gumaadaysaa wareerama kuu sheegaa caqli samee waxaa lagugu bacsanayo umaddu kugu ereyanaysaa waa caqli xumadaada axmed madoob iyo dadkan ad laynaysid dadka maxaaulnsamaadaasamstyda adaad dadka samaystay maxaad ulaynaysaa la heshii dadka oo soo dhaweysa dadka oo kasba dadka oo danyarta dhaqaale oo kuwa masaakiintaa oo aada u bixiseen soomaaliya looma ooyaan looma ooyaan kuwaa tiraadaan idinkaan laydin ooyin oo bilaa dara oo bilaa caqliye dadka masaakiintaa ilaahay uga baqa dadka aan hubaysnayn maankaadlay beelaha aan hubaysnayn ee wanaagsan ilaahay uga baqa oo aada pointy fiveka ku sheegteen oo tiraada ilaahay <laughs> annagana waana dhammaystiray haddaan nuo nahay afarta qabiila waa weyn egey kuwa kalena ilaahay haaf buu ka dhigay oo dembiga ilaahay ka gasheen wallaahi cadrhada ilaahay baa soomaali haysataa oo dembigaad gelaysaan ba idii haysataa oo musiibadaa isku raacdeen ba idii haysata oo hooyada aad habeen iyo maanin ka ohaysiinaysaanba idi haysata egey inoo sheer garay barnaamij ummadda soomaaliyeed dulmiga ay kala gelayso

xbad lama dhace maxaa adiga ummadda soomaaliyeed kaaga cabanaysa oo leemadaxaan ka goynayaa dadk dee kuwa kalena waa kugu soo socdaan balaayaha ku dhacday iyaguna dagaalay soo o ummaddaana waxaan leeda waliba madaxweynaha si gaara baanula hadlay halkaasanu marinay jaallo madaxweyne gobolkan iyo dadkan qaylinaya ee dagaalada oogaya waa dadkaagi waa helkaagi waa ehelkaagi waana dadkaagi la hadal oo runta usheeg oo waxaad tidraahdaa haddii xabadi khayr leedahay intaasoo sana way ummadda soomaaliyeed xabad ku soo jirta karda garbahare ama u yar isimada iyo odayaasha iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka beesha mareexaan isugu yaro xamar soo geli oo runta u sheeg waxtaa joojiya dulmiga iyo iyo waxan iyo dhibaatadan iyo war ummadda soomaaliyeed wiil dambeoo laga dhinta taafad uma hayno salla calaa nebi uma hayno uma dambe oo axd taafad uma hayno hooyo damboo goblata taafad looma hayo adduunkiina dad buu raadinayaa eegay inaguna wiilashii dhalinyaradadojiaaanjiaa soo kaan bad isaa diam aad uma haynojamadaxeyne marka anago ku ixtiraamayna oo wanaagaaga aan ognahay oo nabadoonnimadaada aan ognahay oo daljacaylkaagaaan og nahay oo aanu og nahay inaad wax wanaagsan rabti iaumada somaeed uqabtoja rmaj oo aanuku ognahay waanu kugu boorinnwanu kugu dhiirigelinna inaad la hadashid oo arrintaa aada ka odayeysid oo nabadoon baa tahay adiga kofiyadda qaatay oanu ka caleema saarnay madaxweyne kaliya ma tihid nabadoon baatahy egi nabadoonna waa tahay nabadoonnimadaadii waa inay ka shaqeysa halkaa o waxaan wuxuu yihi sayidku daayeerti daayeerta maala kale cesho soo dood lama joogin bui daayeertan kaleceli waa daayeer waxaan meesha isu haystaa egi kuwa ismaababul ka wada iyo kuwa garbahare ka wada wuxu waa daayeer alina male garashana male i marka jaall madaxweyne nabadoon baa tahay waanu ku itiraafsannahay waanu kugu boorena artaa iaad kamida dhalisa oowak tdiilka cabdifaru dowlada la galayo oo aan uga digayo rasalwasaarahanawawyn horta cabdiaru wuxuu rabaa rasl wasaare dambo somaalia inuu noqdo saas wu heqaltaagaya jaal rasl wasaaruhuna hambaa ku jira inuu madaxweyne noqdo isaga ama xisbigiisa ololaa marka la bilaabay horleh olole horleh ayaa waxaa laga bilaabay jeegaan cusub in saal la ysugu xido waa neu jeegaan in la ysu xidho marka neu jeegaanta shaqay rabtaa soo maha ilan cagafta marka beeraha la gelinayo aafta waxbay cagaf baa la kela deedna ciiday qodaa annagaa shacabki aa marka in laysla jiiro maxaad cabdifaruquu baahan tahay waxaayo waxaa ysman waa saxiixayn

dooni degaysa dabadaha absan xasan cali khro dooni degaysa dabadaha qabsan haddaad xitaa waxul aad rabt inaad la dhiir garayso reer buntland iyo shacabkeeda kasbo waxgaradkeeda kasbo aqoonyahankeeda kasbo dadkaa ku ool kale kasbo laakiin cabdifarruq haddaad dabada qabsitid dooni degaysa weya cabdifarruq anagu rajo noomalaha ummada soomaaliyeed rajo maleh waad og tahay raisul wasaarihii wuxuu soo noqday umadda soomaaliyeed xamar buu joogay qaran buu matelayey buntland buu hoos ugu soo noqday wuxuu sameeyey waad og tahay egy nin dhalinyaraa baa tahay oo mustaballeh mustabalkaaga ha ku cayaaray haddaadlai adugu isfarxumayso anagu kaa qaban mayn egey kolay anugu nin baan ahayo kaa qaban ma hadaad adugu isfarxumayso ood mustaqbalkaaga burburiso walhi baa nagu kaaga abaa ey axmed madoe abdiaruq shiriif sakiinkan oramada etoobiyaanka io orammada baydhabo soo dejiyey horta dadka reer baydhabo dowladda meaala xaqu lahayn oo midankan reer baydhabo cid u hadashaa ma jirto miya oo reer baydhabo wasiir dowladda kumale miya war shiriif sakiin maxaa looga qaban laya dadkan masaakiinta ee yaabale etoobiyaanka laga dhigay kismaayo baydhabo orama haysata egi baydho niic looma baahnaa meeshan cabdifaaruq male hudheelkan aniga askale cabdifaruq wax la yidhaahdo lagama hadli kara egeed dadka reer baydhabo maxaa maxaa wax loogu qaban laayahay maxaa looga qaban laayahay shirib sakiin dowladee mase etobia dhulkaa qaatay dhulkaama etobia qaatay war dadka reer baydhabo iyo reer bay waayaaban ya war dhibaata haysataa egeed inoo sheergaraya barnaamijka bukaan socod iyo niic loo baan wiil banaadir waqu saaama sax egeed ninic looma baahnaa iyo sheeka jinecsan ummadda soomaaliyeed waxan leeyay marka war dowladdiina isku ilaaliya oo ilaashada haddaa hadalkayg si ficanu dhegeystay egey isku ilaaliya oo ilaashada wasiir jamaalow allaylahe danbaa tahay dacad iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay kuwa diintu sheegtiiyo ruux daalinaa tahay egey kuwa diintu sheegtiyo ruux daalinaad tahay dambas reer ka guuriya digaaxaar xun baa taa dameer malab sidaa taa ummadda soomaaliyeed lugooyadeeda iyo rafaadkeeda iyo geerideeda iyo naxdinteeda waar ummaddani way daasha dadka soomaaliyeed way daaleen dadka soomaaliyeed wiil yaroo haddeer soo baxayoo maganeeysaa suud soo xidho oo sheeko yaroo niica la yimaadoo sida orgobaha u tallaabsanaya oo dhidar ah oo waxaa weeye madax kutiya looma baahna uma baahna ummada soomaaliyeed madax kuti uma baahna eegi inoo shaer garaya barnaamijka madax kuti ummadda soomaaliyeed uma baahna iyo dhiig yacab iyo dhiig miirato nin wax bartay ha war waraaqo nama waraaqo waa sidana ma cid baa bila waraaqaa intay uganda wada tagaan iyo sudan iyo baalkiyo saddex jeer intixaanada ku soo dhacaan ayaa waxal agaasimaha booliska wasiir hebel kan qorshaynta ni ninkii dalkiisai dadkiisa iibsanaya yaa xil gu helayaa lakiin ninkii waddaniyaddu ka go'an tahay sidaa cabdiraxmaan maxamed cabdixaashi ayaa la tuuraya waa nin aqoonyahana waa nin bankinara waa nin banka adduunka ka soo shaqeeyey oo weliba aqoontiisu dadnimo u dheer tahay egi dad nimo u dheer tahay wey oo dadnimo le wey sida cabdifaaruq qof maran maaha de haan maran maaha de egi aqoon baa u dheer egi waa la eegiy looma baahnaa xukuumaddani uma baahna nin wax bartay oo dalkiisa iyo dadkiisa jeclay wasiir jamaal bay ubaahan taha egi inoo sheer gareya barnaamis niic looma baahnan ayaa ahlaamaada qabyaalad iyo naag niic yaro qabyaaladha ka la wareegeysa loma baahnaa adeer mesha qabyalad loogama bahna sheeka jilecsan egi eegeyd ummaddas kuwa ra-isal wasaalaha kursigiisa iyo reernimo iyo niec ku baxsanaya war idinka hawl idinka idii taallo wey anugu xasa calikhar reerkiisanama nabci kursigiisana kuma haysto qabyaaladna kuma taageero qabyaaladna ku nicmaayo fardaha iyaguna isma soo gaarhaan colaadna isuma hayno weligaeyana ismaanan arag xumaanna uma hayo laakiin dan baa naga dhexaysa dan ayaa naga dhaxaysa dal iyo dad iyo diin baa naga dhaaysa intaas ayaan leeyahay ar an toostoosin hadaan la rogin rag baan helin laakiin ninkii qabiil ku eryanaya iyo ninki reernimo ku bacsanaya iyo ninkii sheek yaroo jilcsan iyo xurufaysi yar iyo xinif yaro reernimo ah iyo urtini ka dhaxayso aniga hawl io taalla maha bukaansocod baanu aqanno ukaansocod nin qof qof basanaya oo reernimo ku eranybukaanod baaan lain ninki wax saaya waa loo baahanya ino shaergarabaam gaarsida dhammaan umada soomaaliyeed gobonimada iyo soomaalinimada iyo qarannimaduna hawaarto ha waaral weligiin dinu abyaaladinaa dusha ku sita reernimadiina dusa ku sita nijeclaysigaa kujira aniguna aaaala soo fadsanayr iyo barkaan idin ka tagaya meel kasta aa joogtaan wasiira warfaafintana waaalya ydidiil fiican iyo wanaag fiican baa ka muuqda ataa wasiiri waraain ahna wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare looora jiray hadda hiddaha iyo wacyigellinta laga dhigay war adiguna shiikhow in wanaagsan baa tahay oo fafaaladaadiyo warkaaga oan kusoo baaray halkaa aad maanta joogti ka sii w oo wasiirka warfaafinta khayriyo barakaan idin ka tagayaa meel kastaad joogtaan walaalaha soomaaliyeed guuriya gobonnimo soomaaliya hashraacdo gobonnimaduna ha jirto midnimaa inoo balana wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu